maamulkii been abuurka ahaa ee gacan kurumiska ahaa oo gobolkiisa dhacay kadib markii heer laakiinse waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad qaatuma waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira deegaankaasi gobolka banaadir kama imaanayo deegaankaasi meesha kaliya uu ka imaan karo waa dowladda Puntland maalmihii dhowaa ee adkaa tagtadii ina soo martay waxaa ku tiran oan cidina ka tiri karayn ninkii dhagtiisa ilaashaday iyo ninkii dhabankiisa iibsaday kaan ahaana way u cadday reer khaatumo wabillaahi watay hadalkaasi waa afmacaanaysi iyo hadal macaankiisa wuxuu uga jeedaa un arrinta idin maqlayseen in waxa weeyaan maamulkii yaraa ee khaatumo sheekh macaan ee gacan kurumiska ahaa ee beenta ahaa gabalkiisii dumay wax laga keenay buldaana ayna jirine isla iyaga halkaasi loo wado hadal intaa kumu yaraysan garaad ina daalawar ee waxa uu ku daruu raaciyey waxaa noo soo baxday inay jiraan gruub siyaasiyiina oo reer SSC-ya oo barnaamijka ka xun wada dhalashada la adkeynayo iyo walaaltinimada ka xun in ay muwaafiqo yeeshaan maamulka khaatumo iyo dowladda Puntland watay waxa uu sheegayaa nimanka uu soo hadal qaadayba wuxuu uga gol leeyahay un waxay tahay in khaatumo sheekh macaan ee buldan hoos dhigto dalinsin sibaar u taliyo rag ka xun baa jirto oo waan wada dhalanayo harti baan isku nahayeen bal hadalkii garaad laawa jaamaca garaad ina dalawar ninkii garaaca noqday ayaynu maanta u istaagi doonaa aynu muuqaalkeena ku eegi doonaa aynu ku daawan doontaane bal mar koobaad kusoo dhawaada muuqaal cusub aday tahay marka waada kanaalkeena soo booqatay mafadlikum subscribe tadhaca ku sii sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuusoo gaaro sheertay laagta kaga gariiri waa hil qarane marna waxay naga iloobin ayaan ku leeyahay gobogobadha shareer soomaalilana inta idinka mooyaane cid kalaba lagama helen haddaan taaga kaga yimaada oon si rasmiya u gudagalo bal qodobada idinhayo bal marka koowaad ina garaad dalawar ninka garaaca noqday iyo hadalkiisa aan idinla wadaagay daawasho wanaagsan laakiinse waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad khaatuma waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira deegaankaasi gobolka banaadir kama imaanayo deegaankaasi meesha kaliya uu ka imaan karo waa dowladda Puntland waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan in reer khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan khaatumo si loo helo dowlad buuxda si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay uu ku roon yahay iskaashada ninka keeni kara barnaamijka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay khaatumo gaadho ha soo bandhigo maanta SSC khaatumo iyo dadkeedu waxay ku sugan yihiin bari samaad xilliga bari samaadka ana nin walbaaba laba nin buu la egyahay waatan alaay ugu dhaxal ina garaad dalawar uu hadlay waxaan u cadeeyey wixii laabtisa ku jiray oo calooshisa ku haystay ayuu afkiisa si toosaa uga dhawaajiyey meeshan waxaan eegu dhoobayn inuusan jirin cid kastaa buu way ogeyn ninkani in badalu meelaha meereeyey oo ka warqabnay wixii uu u meereeyey gobollada yaryar iyo magaalooyinka yaryar ee Puntland bakhiir ugu meereysanayay dabeynaysa sibaar iyo halkaasi ee uu leefleefayay waxay ahayd inuu isagu dantiisa halkaasi ka dhex arkay halkanna uu halkaas u wado uu geeyo maadaama uu isku arko ninka halkaasi ka atooraha ah atoorka halkaasi ku nool ugu dhaatay cidii dhegaysanayso inuu isaga yahay maadaama isku arkay wuxuu damcay in uu damaca danaysa sibaar uu u fuliyo isna damiciisa uu fushado danta uu leeyahayna uu sidaa ku gaaro waxaan aan soconayna la dhowdhoobayay marnaba waxa weeyaan meel aan gaadhayna in badan baraag noqday ilaa iyo waxa weeyaan ninkii aynu ogeynay bahalkii xasan sujuudaaye uu uri la iyo laba kabood ma noqonayaan waxaan maamul goboleed in uu meel ma garanaysa ku duwo si usna u dantiisa u helo halkuu ku duwayaana waxa u soo baxday noqotay waa Puntland bakhiir oo awal basta ugu dulmeeraysa aynu ogeyn iyo danaysa sibaar oo danta uu ka lahaa iyo halka uu ka gaaray arrinteeda aynu ka warqabnay haddaba ninkii wuu hadlay waxaasoo kulayl ahna waxaa ka keenay iyo waxaasoo hadal ah hadalkii uu yidhi ninka kale lagu magacaabo garaad jaamac isna oo ahaa waxa weeye haddii aynu kala xishoon jirnay maanta kala xishoon mayno SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 qof 2500 la u dhaawacmay cidda isku dayda
إن أي برنامج كان لا تماط وأن إس سي أهي وحان لا يعني إن هالكان إذا تكتو هذا الكاسي أيه وح أو ككان وح الله عليه وحي علوش سكوت شري إنه أفكي سك حضاء أو شجع أو كل واقع يوح دم عيسو يهي يهلك وهدف كيسو تاجين يهي ولدوني دي جامدا يدات كان ومركه هربا طرق الطب كلا لا صور حك علي هالك مركه هربا لقى صوت دير طرق اللوجو سو بيبين إصلاح الكاسي أيه أهي نكان وح وح أول بس من لا برنامجي رموت كل جو برنامجي الجو كنترول الجو ده هنا وتنسي سبارك عندك حياة ما أنتنا تي وماك نحقي السيء وحصو لمو إيمان أقول بعدين وح أكسون يدي أركيسي وح نحل كنا جول ولا قيا إنه نبغى مال وسق ووضع ونبغى مال وشيدو ويجيبي جو سداء وكل وده شيدا أنا متقول بابا شها إيجي هوشودو أي تاي نقول بوشيد وح الله عليه وح كم يديسين هين أما هالكاس كسر تجريا أو يملك يهين أو يسكرها عن أي سنتين خبايا راتي من يدنتي من يسقون هدونيو هالك هدف كيسوي هاي هالكو كنا حركي إن وسقو كفا إذا يو أمون والبابا وشيدين على كل حال قراد لاوي قراد شامع قراد دقال كينا قراد دلور ما انتنا هالكاس أيو باشي ودلوريه إلا عن عندلي ويانه حسيا شيء ما المد ويت وانفوجين بري سماد لقمة سوني ما الماء ذك باين الصوم ري ما لين تنين كلا كلا قرتنا وناجي سيحمان تي سنة وما لين تاي ذك تحي ما المهي دوا أتكا تكتدي إن الصوم مرتي وحا كترا وان إذن كتري كرين نكي دكتي سيلا شري يا نكي دبن كي سيف سدي كان حانا ويوعد غير خاتمه وبالله كيف بكيس يفسدين نرجع كده بكيس يفسدوا وحلو وحلو أن نرجع الوتر مع مورت ما ها كاسة أجرا ده حيد ما في سنة أفكار حلوة كبر بعد من كيف وحوي أنا بحية وده من كيف حول اللي قد يبان نرجع كم بيجو أغلى جاو كحلوة ويا كودون يو إنه يجينا مل وهو جامي يو ما أنت يجي بعد دبس كودا أنا يو سودا على عشان يو أوي من أركستان بتبقى متك كلا سير دوستن بيت بكي سوس كريبة نكي عن مل كلا وحبكو أوجينا وأنا كلا أرنتا خلاص كنيك تاعن إخاتمو نيكي كهر إمارة ميركا أسير هذا وبرسي هكى هلاجة تكتو نيكي ميركا وحقو أجنا واني كلا كلا وحاجة ولا أشوف الفولي وحاجة ووريجش دا كي وحاجة يروح نالسي وعندك سوق ده نقضي أريك إنك دواجي مركا أوكي كلا إيه استنا وحوي أنا وحبها إن دنتي سدنا أي أحد يا وحلي يجي بعمات سوق ده كذا قوليه يا رأي مساكين تاع الشعب هاي مربدين على لولو ريتشري مربدين على لولو ريتشري بعد كسيدا لولو لمريسن تشرينا يجينا مربا متبيتا كوحبا متبيتا بورديسا ويكو طبا صفرد هاي هاو شودو ويقلو سه هالكاسي اي كتن بيسي اني كان قد مانا قراد كلوكو شيغيو وكا قراد كيسوي تاسو بيني اغلقي سونا تاسو سي او هادال سوكا بكبين وكا ما هاريني وحاو كدرو راعي waxaa noo soo baxday inay jiraan group siyaasiyeen oo reer SSC oo barnaamijka ka xun wada dhalashada la adkeynayo iyo walaaltinimada ka xun in ay muwaafaqay yeeshaan maamulka khaatumo iyo dawladda Puntland qofka arkaya Muuse iyo awaankiisa oo u durbaan tumanaya waka lama qodob ayuu afkii sekeri lama sa dooray waxa dul staagda waxa kale yihiin wuxuu uri maamulka khaatumo iyo dawladda Puntland wuxuugii ay nabnabayeen waxba kama soo qaadin oo ka soo qaaday wax yar oo awl babileer lagu sidoo gacan promise uu cadeeyay sidee ahayd buuna sheegay qolo kale oo iyagu halkan joogo oo la doonayo inuu ku biiriyo Puntland bakhyar ahna dawlad buu ku tilmaamay inagu ugu xaytahay iyo maamul goboleed in aanay dhinacnaba u dhaafin ta kaloo ka dhawaajiyay wuxuu qolo siyaasiyiin oo halkan doonaysa oo waa kuwa uu doonayo inuu ku nabo iraahdo Muuse soo diray ama Muuse la shaqeeya ama Muuse xulufa la yihiinay doonayaano in ay ku celiyaan halkan aan hawsha ka marnay ayay rabaan taasina waa mid cadeynaysa in wixii caloosh ku jiray halku doonayay isaga laftirkiisa uu rabay uu ka hadlo uuna kuwa kalena uu iyagana eedda ka dal u saaro oo uu u yeelo wax iyagana loo eego loogu fiirsado oo ah wixii lagu kiciyay awalba dadkan ee lagu dhibaateeyay isxaaqiya iyo raashi xisaaq in la mideeyo
si dhulka maqan ay u soo cishtaan ninka reer SSC ama gruupka reer SSC ee ka shaqeynaya inay xumaato wada dhalashada tulweynaha harti ama hortaagan inay muwaafaq yeeshaan maamulka SSC iyo dawladda khaatumo waxa uu jeedaa maxay tahay wuxuu ka dhaxlaya TC wuxuu isleeyahay adanba bastid ood qarisid ood busta saartid laakiin se uu saari kari waayo intuu salaha busta saar buu cadeeyey niman kalena si iyagu isha u qabato TC u qarsoonto ayuu wuxuu mar labaad damacay in uu dadkani ugu sheekeeyo in ay raggani Somaliland rabaan in ay ku celiyaan dabaaba Somaliland ka tirsan yihiin ay yihiin ee waxa weeyaan meelaba ayna u dhaafi karin taasi oo iyadu ah mid iska cad oo laba cabdi kuwada burbi karin muqadasna oo howl biyo kama dhibcaan ah sool walaa lascaanood walaa maxay walaa waxaan ay ka sheekeynayaan inay Somaliland tahay laba cabdina kuma wada murasana cadowga joogana laga sifayn doono oo laga soo gabagabayn doono marka howlaha yar ee maanta qaranka u yaalla na weydaartaanayna dhaafaan haddaba halkaa ayay ninkii ka maraysaayo wuxuu damacsan yahay waxa uu isleeyahay maanta taadaa ku hirgeli doontaa rag kalena waad ku muquunin kartaa waad kaga awood badnaan kartaa shacabkan iyo dadkan intaad adigu hantidaad gacanta ku dhigtid baad iyagana ku diri kartaa qorshahani maaha mid gruubkan siyaasadeed ay hindiseen ee waa fuliyayaal ay fulinayaan qorshe meel kale laga soo hindisay gruubkan waxaad ku garan kartaan weligood wanaag reer SSC kamayn shaqayn weligood dun umayan gelin balse waxay ku tilmaaman yihiin oo lagu yaqaanaa kala qaybinta reer SSC qodob wuxuu yidhi gruubkani waxay wadaan maaha mid ayagu hindiseen waa mid meel kale looga soo dhiibay meesha looga soo dhiibuu leeyahay isagu uu sheegayaana waa Somaliland meel kale ileen uu isagu soo hadal qaadi karo odhan karo ma jirta mid meesha taallaba maahay kuwa uu sheegayaana waa kuwa TC kaga soo horjeesaday waa kuwa TC ku diiday waa ninka le haddii qorshaha SSC iyo waxa SSC tahay la baalmaro ninkii baalmara halka ka toogta ninkaas iyo waxa weeyaan inta xulafada la ah unbuu u jeeday wuxuu leeyahay Somaliland baa adeegsanayso arrimahan u soo dhiibtay u shaqaynayaan waxaa lagu yaqaanaa in ay maamul kasta oo SSC hore u samaystay inay mijaxaabiyeen maantana kan ay u soo dhigteen gruubkan siyaasadeed waxa ay hirgelinayaan ama ujeedkoodu uu yahay marka hore in la kala kaxeeyo tulweynaha harti marka labaadna siday ka shaqayn jireen inay kala kaxeeyaan reer SSC marka labadaa waji lagu guuleysto waxaa sacab lagu soo dhaweynayaa Somaliland waa arkan idin bayaamiya marka horeba idin taataan idin carabaabi waa kaan wuxuu soo wadaba uu arrintooda soo graangiriyaba wuxuu ku dambeysiyey marka waxaas u dhan sameeyaan waxa sacab ay kusoo dhaweyn doonaan ay rabaan in loo sacabatmo loo kaco Somaliland marka fikirkan iyo hawshan ay wadaan mid ay iyagu hindiseen maahae waa mid si toos ah lagu soo dhiibo halkaasi ayaa laga wadaa Fosta Kobolo lagu soo riixay weeyaan isagiina Fosta Kobolo duu riixay intuu laba jawaan saaray buu doonaya inay labada jawaan qariyaano uu ummadda dhaafiyo ummadda hee uu dhaafiyo sidoo shalay toolaba u dhaafiyo uu hoos mariyey uu bambaanada u dhex dhigay uu usoo rakibay barqurata ugu qaraxday buu maanta la doonayaa inuu mid labaadna u dhex dhigo ninka iyaga isku jeedinaya ee doonaya in iyagu ismijaxaabiyaan oo ismurursadaan oo isku magaraansa sida liinta isku miirtaanna waa isaga ee waxaas u dhan u socda dadka ninka dilay dadka ninka gubay dadkan ninka sidan ka yeelay dulmiyey waa isaga wixii oo dhanna wuxuu rabaa inuu dambaba soo qariyo kala dambaa tihiin la yiraahdo maalinta taasi ay dhaxdana sidoodii iyagoo dulundulcoynaya Somaliland ay soo gasho lascaanood wiilashani maaha kuwo cusub waa kuwo la yaqaano waa kuwo hore sidan u sameeyey oo u hirgashay ku nabadgaleen gruubka aan tilmaamayo ayaa iyagoo fulinaya
qorshahooda cadaw hadalkii garaajaama uu ka yiri halkan cadaw baa ku soo duulaya goluhuna uu weydiiyay cidda uu uga jeedo isna uu yiri hay-ado iyo qolyo kale gadaalna waa ka sheegi doonaa waxyaaru dul barbarnaada isagii uun buu sidaa ama garaasa ugu mijahaabiyey calaa kula xalinka wuxuu jeedo waa loog yahay tii shalay uu waday unbuu maantana tuka daroon buu wadaa qorshihiisuna wuxuu yahay uun in uu dadkan halkii u shalay dhigay meel ka daran haddana maantana uu dhigo iyo mar labaad iyo waayo cusub iyo silci kaloo cusub uu u horseeda dekadaa markaanu booqannay ina muuqatay baahida maanta reer khaatumo ay qabaan inay ugu weyn tahay dekad shaqaynaysa iyo deegaan ku soo biira si looga jaro xarigan lagu xidhay ee reer khaatumo ay ku la'yihiin xaqii ay ummadda soomaaliyeed ku lahaayeen ee xarigan oo ah laba gobol oo buuxa ma tihidin si loo helo hadalkiisa dulucdiisu way idiin dhacday war muuqaalka sheer gareeya laig gareeya inaga fogeeya ina garaad dalawar ha igu noqonina alaykum laxalinta waxaa nagu soo gabagabay muuqaalkii waxaan aad iyo aad iga maclinaa dawshada muuqaalka daawateen intaynu ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigaadaa lahawdalay waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadeyna.